galadana Allah iskale galadana Allah iskale mahadkara waxa mudan shicibkii guntanay gacmaha isqabsaday gutay waajibkooga mahadkara waxa mudan shicibkii guntanay gacmaha isqabsaday gutay waajibkooga ugogoyay gablada ugoyoga mugasi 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين دمانتين بو waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad u soo jiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladan qaaliga ah xafladeena marka hore waxaan ku furan doonaa aayado quraan kariima waxaan inoo akhriyi doonaa walaalkeen Faisal Yunis بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم صدق الله. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين حفلتنا نعاو هذا نقول ربو waxay daaran tahay waa dabaaldegano aynu ku hambalyeynayno guusha ay Soomaaliland gaadhay madaxweynaha cusub ee la doortay inuu ku hambalyeynayno isagii madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba dawladda ay soo dhiseen waxaynu hambalyeynaa caawa mudana Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saydici oo iyagu ku guuleystay inay Soomaaliland ku guuleysteen inay Soomaaliland ka noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waa guul Soomaaliland oo dhan ay wada gaadhay waa guul u soo hoyatay dhammaan shacbiga Soomaaliland ma aha guul ay u gaaray xisbi ama koox gooniya waa guul aynu dhammaantiin wada gaadhnay taasaynu ku hambalyeynaa madaxweynaha iyo dhammaan shacbiga Soomaaliland meel kasta ay joogaan imika waxaan noogu yeerayaa عيديد حاشي عيجة سوينا هالكن نقول هذا يرى كوبان إن شاء الله عيديد بسم الله الرحمن الرحيم والسلامتي وضياش الشرف طبعا حفلتنا عاوة شوقة كسو خيب قري دمانتين بود سلامتين gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Muuse Biixi Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka
waxaana leeyahay waa noo farxad waana noo sharaf haddii aanu nahay jaaliyadii Saudi Arabia inaanu xafladan sameeyno waana aad iyo aad baad u mahadsantihiin waana salaamantihiin intaasaan kaga baxay aad buu mahadsan yahay Caydiid Xaashi guud ahaanba waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan maamuladii kala dambeeyay ee Soomaaliland soo maray Soomaaliland maanta waxay gaadhay heer ay ku faanto dimuqraadiyadda waxay in badan ka horeysaa wadamo waaweyn oo af ku yaala Afrika maanta waxaan ognahay Mareykan oo 300 oo sanadood soo jiray ilaa maanta waxa muran ka taagan yahay doorashooyinkii ka dhacay Mareykan ilaahay fadligii inagu Soomaaliland maanta waxaanu ku faananaa in madaxweyne la doortay uu bedelayo madaxweyne kale oo la doortay Daahir Yaale ayuu ahaa ninkii inta badan hirgeliyay dimuqraadiyadda Soomaaliland waxa uu ku yimid doorasho waxaanu ku tagay doorasho madaxweynihii ku xigay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo isaguna wuxuu ku yimid doorasho maantana wuxuu ku tagay oo xilkii ku wareejiyay si nidaama oo si dimuqraadiyad leh waxaanu ku wareejiyay xilkii madaxweynaha shacbiga Soomaaliland uu doortay Muuse Biixi Cabdi Soomaaliland adduunka waxay leedahay mood aragtaan inuu buuxinay shuruudihii ama waxyaabihii looga baahnaa dal la aqoonsado Soomaaliland maanta wuxuu haray oo shuruuda oo ay ku weydo aqoonsi maanta ma jiro caalamka waxaanu leenahay intaas way ku filantay waxaanu sameynay wax kasta oo macquul ah waxaanu sugnaabo aqoonsigii Soomaaliland oo dhaqso lagu dhawaaqo insha Allah imika waxaan noogu yeerayaa Cabdi Nuur Deeriye بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين dhammaan marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka isugu timi xafladda marka xigta waxaan salaamayaa dhalinyarada xafladda soo qaban qaabisay ee quruxda badan leh sidaan fiican soo abaabushay hadalku waa iska gaaban yahay waxay ahayd uun hambalyo inaynu hambalyano doorashadii ka dhacday dalka iyo sidii loo kala guuleystay doorashadaas oo ahayd doorasho xor oo xalaal ah oo lagu galay xaaladaha ugu waaweyn ee adduunka caamka ay waaweyn caalamku ay ku galaan doorashada oo isha guudeeda taas waxay tusaysaa Soomaaliland inay samaysay dimuqraadiyad iyo horumar caalami ah inay samaysay waxaan hambalyeynaa madaxweynaha ku guuleystay talada dalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Saylici guushan waa guul caama waa guul Soomaaliland oo dhan soo heetay waa guul aynu dhammaanteen aynu u baahanahay inaynu garabka la qabano kala shaqayno gudaha iyo dibadba inaynu dadaal adag sameeyno Soomaaliland halka waxay ku soo gaadhay isku tashi iyo inay iyadu gacmaha isqabsato ay halka ku tagto cadaw fara badan bay leedahay hawlo badan oo u gaar oo khaas oo horteeda taagan wax kasta waxay u baahan tahay inaynu ka midowno wixii doorashada la soo maray waxay ahayd un rag la riixriixanaya un kursiga dalka laakiin waxay u baahan tahay inaynu gacanta isqabsano inaynu kulligeen guusha maanta dhalatay inaynu halkaa ka sii horumarino inaynu 5 sanadood aynu hawla intii leeg hore in ka badan aynu horu qabano hadaynu gudiyo dibadbanahay waana idin salaamaya dhamaantiin hambalyo baan leeyahay dalka oo dhan iyo dalka oo dhan iyo dadka oo dhan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدبو ما سيهي عبد النور ديريه إلا ومينو إنه همبليو ودرنو وإنه بقادينو حسبية قرنكا يقو معارضكا حسبك وضني يحسبك وعد وحينو همبليو ودرنا قدوميها حسبك وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وإنه وهمبليين إنه قوانك جيسي نمدا يوقاتي مركي لقول واقعين دورشدي لقى هلي waxaynu ku hambalyeynaa sida uu tanaasulay sida uu aqbalay natiijadii doorashada Soomaaliland waxay ku soo gaadhay halka waa isu tanaasul iyo ixtiraam iyo tixgelin ka dhaxaysa dad badan baa waxay qabeen Soomaaliland markii doorashada lagu dhawaaqay
inay maanta somalilan ay geli doonto qalalaasa iyo dhibaatooyin waxaanu leenahay somalilan maalinta ay ugu darantay ugu macaantayba marka taasaanu ku hambalyeynanaa guddoomiye cabdiraxmaan waanu leenahay insha allah waxaanu ku rajaynaynaa inaad ka noqon doonto shanta dambe insha allah madaxweyne somalilan haddii nasiibkaa uu siiyo haatana waxaa noogu yeedhayaa mid ka mid a dhallinyarada firfircoon ee magaalada jidda cabdiruus biixi mire السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا أبو السلام يا أخيار تشرفت لي هل كان سجوتي بي مرخورة وعلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو وحين سجوني مهل كان إني نحملينه مدحوينه هنا عصب مصبيحي عبدي مدحوينه كوحدين كنا عبد الرحمن سيلعي وحنا عادي عضو حمليننا سومالان كوش عيسوهوين لما ندوينها سيدو عديين sidii sharafta lahayd ee ay u sameeyeen doorashada waxaan halkan ka hambalyeynaa iyaguna oo aan ka maqnayn xisbiyadii mucaaradka sida wixid wadani aad iyo aad baan u hambalyeynaa sida sharafta leh ee ay doorashadii uga tanaasuleen kulmiye waxa kale oo aan hambalyeynaa shacabkii sida fiican u codeeyay waxaanu leenahay ilaahay khayr iyo xasanaad hayna siiyo annaguna wixii aan u qaban karno yaanu samayn karno waanu samaynaynaa haddaanu dhalinyaranahay xukuumadda cusub ee dhalinyara bay meeshii keentay aad baanu ugu faraxsanay taana waxaanaan leeyahay dhalinyarada halkan joogta iyaguna de waa inay eegaan dalkii oo ay de musabixi kala qayb galaan sidii ay ugu samayn lahaayeen iyaguna de horumar aad baan nii salaamayaa dhammaantiinba aad buu mahadsan yahay cabdiruus biixi mire isagoo ku hadlayay afka dhalinyarada magaalada jidda mar labaad waxaynu hambalyeynanaa aynu xasuusinaynaa asxaabta mar imika inoo timid xafladeenu inay tahay dabaaldega guud ahaan guusha ay somalilan gaadhay waxaynu leenahay guul baynu u rajaynaynaa dhammaanteenba somalilan mar labaad waxaan u mahadnaqanaa dadka ka soo qayb galay xafladeennan waxaan si gooniya caawa oo si gaara aynu ugu mahadnaqanaa inanka isagu soo abaabulay xafladan faysal yoonis oo isagu inta badan xaflado noocan ay noo qabtaa waxaynu leenahay faysal jazaaka allahu khayr imikana waxaan noogu yeerayaa cabdicasiis nuur axmed بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين marka hore waxaan salaamayaa dhammaanba dad jamaacadda halkan ka soo qayb gashay iyo inamadii xafladan qabtay waxaa ii raaca iyadoo ay xafladani tahay hambalyo waxaan horta hambalyeynayaa oo aan hambalyada hore u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxaan kale oo hambalyo u dirayaa dhammaanba guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland ee suura geliyay dimuqraadiyadda inta leeg waxaa kale oo aan hambalyeynayaa xusbiyadii dimuqraadiga ahaa ee tartamay ee tanaasulay waxaan ku xigsiinayaa nin kasta oo hawl loo dhiibo waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad dardaaran madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah waxaan kula dardaarmayaa xilku dhib badan buu leeyahay cay buu leeyahay oo colaad buu leeyahay oo muxuu ahayto tuhum buu leeyahay oo wax kastuu leeyahay dulqaad ogaada cadaaladda ku darsada kaasi waxa weeyaan hambalyada kadib iyo dardaaranka qoladeenna halkan isugu timina ee reer Jidda ee jaaliyadda ah iyagana waxaan doonayaa inaan erey yar ku idhaaho
waa ka maqannahay Somaliland marka ay doorasho joogto iyo marka xaflado kaleba ay jiraan taasna waxaa sabab u ah innaga aan isku xidhnayn oo aan meel wada jeedinba waxa weeye inaynu meel waa wada jeednaa dee Somaliland baynu wada nahay laakiin wax wada qabsigeen waa yar yahay waxa aan doonayaa in madaxweynuhu ballan buu qaaday waxa uu qaaday wadanka in muxuu ahayd wax soo saarkiisa wax laga qabsado inagu yaynaan ka qadin waxaan idin leeyahay inagu yaynaan wax wada maxay tahay wax ka soo saarka dalka laga soo saari doono qaybteena inaynu ku lahaano idinkana intaasaan idinku boorinaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh balana yaan aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Nuur Axmed mar kale inuu hambalyeynaa dawladii Somaliland waxaynu si gooniyo ugu hambalyeynaa madaxweynaha Somaliland anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Somaliland oo dhanba go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay isagoo aan qiyaas ahaan u maleynayo in 100% wasiirada uu magacaabay ay dhalinyaro yihiin waliba waa dhalinyaradii wadanka wax ku baratay jaamacadaha Hargeysa iyo Burco ka soo baxay waxaan leenahay in badan ba reer Somaliland waxay ku ololeeyeen dooro hoggaan go'aan leh Muuse Biixi waxaan horta ku hambalyeynaa inuu go'aankii laga filayay yeeshay oo dhalinyaradii wadanka wax ku baratay oo u magacaabay waliba wasiirada ugu muhiimsan waxaanu leenahay dhalinyaro ahaan waan ku hambalyeynaa madaxweyne waana ku garab taaganahay waxaanu leenahay kooxdiisii la socotay ee reer kulmiye madaxweynaha haddaad iska weydaan liiskiisii sidaa ku taageera madaxweynaha sidaa aanu kula shaqeyno imikiyaatanna waxaa noogu yeerayaa Cismaan Cali Bilaal oo isagu ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Jidda oo aynu soo dhaweynayno Cismaan بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم halka waxa aanu ka hambalyeynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Saylici haddaanu nahay jaariyada ku nool Saudi Arabia waxaanu leenahay hambalyo aad iyo aad baanu adinku taageeraynaa shaqadii laydin igmaday ee qabateen taasuna waxay ku imanaysaa marka waajibaadka ay leedahay ka soo baxdaanay waxaan filayaa in badan baa halka laga yeedhay dhalinyarada ayaa shaqooyinkii iyo loo dhiibay waxaan leeyahay ha ka tagin ruugcadaagana ee isna ina kaga dartaan qaybta uu ku leeyahay waayo waxa weeyaan kuwa meesha soo gaarsiiyay ee codka bixiyay waxa weeyaan ragga ruugcadaaga ah ee waliba aad iyo aad ula soo shaqeeyay dawladii hore ee garanaya systemku siduu yahay rag badan oo aan garanayo waanu macaariif ahayn ama aanu waqti soo wada qaadanina way iga dhex muuqdaan marka waxaan leeyahay sida iyo hambalyo qoliyaha laga guuleystay ee labada xusbe kale waxaan leeyahay waqti baa wali haray ee nin walba inaad waqtigaaga qaadatid ee aad wixii lagaaga guuleystay aad ka faa'iideysatid waxyaabaha ka soo baxa taasuna wax weeyaan inaad ku darsato xisaabta hore aad iyo aad ayaanu adinku ducaynaynaa qolada xilka loo dhiibay waxaanu leenahay ilaahay ha idinku asturo maxadhigii unba آمين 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 إلهي دعاء هنا أقبله دعاء بلال إلهي هنا أقبله دولة دي مدحونا ما هو أقبله مركز توين دعينا ولما نقول حين شوقنا نقول كي بركسنا دولة دعينا دقول دعينا إن شاء الله بإذن الله إمتكي هاتنوح نقول يا عبد الله وداديد عبد الله كسودو ميكروفون شيخ عبد الله وداديد قال لي هذا
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad iyo aad baad u mahadsantihiin halkan waxaan isugu nimay xaflad lagu hambalyeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliland ee joogta magaalada Jidda ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida khayr ku jirayna waafajiyo fi dunya wal aakhirah ilaahayna waxaan ka baryaynaa in iyagana u fududeeyo oo shaqada ilaahay u dhiibay mas'uuliyadda ah waxaan aad ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Soomaaliland iyo xisbiyada ku taageeray iyo sida wanaagsan ay Soomaaliland u qaadatay qaraarka sharafta leh taasoo ay u ah midnimada iyo sharafta iyo qalbiga wanaagsan iyo kalsoonida shacabka reer Soomaaliland ay lagu yaqaanay ee iskaga tiiriyeen cadawgooda meel walba ka soo jeeday iyadoo arinta aynu aad ugu sii taageerayno xisbiyada garabka iyo gaashaanka ku siiyay iyo sida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed isagoo isku duuban isugu qaateen waxaan ugu ducaynaynaa mas'uuliyadda uu qaaday ilaahay hortiina uu qaaday inuu sida ay tahay u guto oo sida sharafta ku jirta iyo sida wanaagsan ee marka wada loogu taageero looguna duceeyo in ilaahay xilka u fududeeyo inaguna mas'uul baynu wada nahay in nin kasto Soomaaliland xukun qabta in loogu taageero oo daldaloolka la tuso oo isaguna sida ilaahay ku og yahay xilka u qabto taasa lagu xisaabtamayaa inaguna aynu ku taageerno uguna duceyno wabillahi tawfiiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدبو ما سنجح الشيخ عبد الله وداديد إمكيات النوح النووية حسن آدم دبت سدبه أبوان كوينا صعدة صعد حفاظة بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ده هذا الدبدي بالرياهم بدأ بدأ لما سجيه هذا الكوع كل يهي وأن لقب جالية غير سومالي لان السعودية عربية horta halkan waa halkii asaliyadii laga aasaasay haday halgan ahayd iyo haday waxtar ahayd iyo haday taageero ahayd iyo wax walba haday ahayd yeelkadeede kulli tabasho weyn ugu jirtaayo waxaan de mar hal inama magacaabin oo basiiradan iyo walaayna dhaafdhaafaya yeelkadeede taasoo way yara jirtaa horta xarameenkii baynu joognay marka koobaad waynu ducaynayna hambalyo iyo duco ayaynu isku laraynaa biidmillaahi kariim in ilaahay xilka u fududeeyo xukuumadda qaranka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa marka labaad waxa jirta inagu dal yar baynu nahay iyo dad yar baynu nahay runtii waxaynu leenahay dhaqan aanay lahayn Soomaalida kale dhaqankuna waa waxyaabaha ina caawiye had iyo gooraale marka ay xaaladeenu murugto waa waxyaabaha ina caawiye weeye heesba waxay ahayd bari hore Somaliland dhalado waxaan ahay dhammaystiran sawrac midab dhaloontiya iyo dheeha suubaan mariin dhalaal xiga isu dhiganta muuqaal weligeed isdhalan rogin dhal islaamba baanahay dhaqan baanu leenahay dhaqan baanu leenahay ceebaha ka dhowrsada wax dhimaalihiis iyo markay dhabaqda xaajadu xeerbeegti dhugato waxa jira dhamayso marna lagu dhaleelino dhaba baynu leenahay koonfur male iyo Soomaalida kala toona habladhanka guulo isu dhiga irmaanko dhiska guri hiraad soo dhubad qaadar raradoo lagu dhalay xishoodko wax dhugtaan u leenahay waa maansa aad u fara badan runtii yaani waxaan uga jeedaa inagu dhaqan baynu leenahay dhaqanka ina kala badbaadiya
waxa lagu tamanayo cadowga Soomaaliland ku hadlayay maanta isku burburaya ma ay dhicin muutu baqaydukum baynu leenahay la dhinto cadadiina Soomaaliland way jirtaa waligeedna way jiraysaa biidmillaahi kariim waana walaalo iyo abti iyo seedi iyo gacal iyo tol iyo xidid iyo xigaal weeye waa isku dhiig iyo isku dhaqan bayna horta waxyaabahaas aynu kaga duwanahay Soomaalida kale waxaanaanu leenahay ku dayasho wanaagsan ugu dayda xasad kuma wanaagsana qodobka markaan dhaafo runtii madaxweynuhu ama himilada Somaliland bulshada reer Somaliland wixii ay tamaniyeysay waynu helay ma sha Allah madaxweynuhu ballanqaadadii uu fuliyay ballan way farabadnaayeen laakiin anigu laba qodob baan aad ula dhacay labada qodob waxa ka mid ahaa dhalinyaradan iska lugeynaysa waxba aan garanayay jaamacad baan ka soo baxnay daahanay iyo AT baan bartay waxa shubaysa war AT xafiisya ma hayne berdhaweed baan rawaad yaro aan sameeyay ber hore ayaan waxaan iska dhigay nin Sacuudiya dabadeedna gaasaan ku war waxa idin keenta shaqaale la iga doonayaa 150 diiked rasuul waan hayaa adeer way joogaan oo dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ayaan adeer hayaa saan ku iikeen inamadii baa la soo tuban anigu khamiis waxaan sitaade shimaaqi iyo qalabki iyo gaasaan ku uri 20 malayas 20 karhabaa'i 20 sabaq 20 kaasay yarkii dhiga taganayeen maxay kiyaraba ku soo noqdo rasuul waxa la doonayaa 20 karhabaa'i asaan karhabada wallahi inaan taa garanay ya rasuul waxa la doonayaa 20 sabaq oo wastaadina saxiya ma naga taa amiwaale ma garanayna taana wixii markay garan waayeen ayuu odaygii yaan xanaaqay aniga odaygii Sacuudiga oo doonayay shaqaalaha san ku war kaalay maxad noolahayd jaamacad bay ka soo baxeen rasuulaha dee jaamacad ay ka soo baxeen oo ka soo baxeen jaamacadna kama soo baxeen kuwa iskuul hoosana ma marin anaga cili marka dhibaatada yaani qabsatay dhalinyaradii qurbajo timi ee soo tahriibtay bay kamid ahayd wuxuu ku ballan qaaday madaxweynuhu in uu waxbarashada tayeeyo ciidamada qaranka ana uu baro oo ciidamada qaranka ka qayb galaan yaani ardaydu markay iskuulka ka soo baxdo technician ay bartaan wuxuu kaloo inoo ballan qaaday madaxweynuhu tijaarkan ordaye ee tijaarku intuu dhul kale dheeftiisa ku foogan yahay dhalaalo iyo daqiiq mashiin laga soo dhambalay la soo dhaameelsan yahay dhulkiisa ma beerataa buu tijaarkana wuxuu ballan qaaday wuxuu yiri tijaarka waxaan u sameeynaa inuu dhulka beero ilaahay dhul buu ina siiyay inuu filan inuu tijaarku dhulka beero runtii waynu mahadnaqaynaa tijaarteenu wadad aad u wanaagsan waxaan aad ugu hambalyeynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay war aan la shaqeyno اعتراف كمل كلمة شرو إنكو عن اعترافنا إنكو هذين Somaliland هاي هذين اعترافنا إنكو وحبا إنك ما مقرن هذين وضع الشقة يصير دول كين الله صوب حنا مل قلبه ويدين تاي دول كين وحانو فرين قدرنا مدحوينا هي حكومة ديسة ورنين كانوا قضايا هاي مل والبلاء أنا عليه ماشي حلقة قبل يصير حلقة قبل طبعا هذين غير هبلنا هاي dadka iyo dalka waa la wada leeyahay dheeftiisana waa la wada leeyahay inaanu ka weyno horta ninka meel walba taagan ila annaga leh ee doonaya dantiisa in laga laalusho ama wixiisa ama wixii loo qaban lahaa ninka doonaya in la laalusho ayaynu marti u nahay oo uga nahay xukuumadda hadalkii waan badiyay inkastoo layla lagu yiri waa ka وارد السلام يا همبلي يدعي ندرينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدو ما سيا يا أبو حسن إمك يا تنوح نيرنا مستر سعيد أو ظاهر شيء سلوك والله
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدم وسلام يا دمان مرتشرفته كسوق قبل شيء حنبلية ده يتغير إنه سينا إنه مدحوينها يمدحوينها عصب مدحوين كحيان عصب إلى الدورتي مساعد بيه عبدي يو وده سيدي آدم الذين حنبلية دمان تيم موال بحسنت. عاد بو ماسية سعيد إمكيات نوحن يقولنا إبراهيم موسى علية سيسوون هالك كلمة وقولها أنا سوي لها به بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشباب يوضي يالبا من دولبا وحوي halkan ducaan baynu isugu nimid iyo hambaliyo taasina waxay haboon tahay nin walba aqoontiisa iyo taariikhdiisa uu ka hadlaya ku dhawaaqay goonuga ina cigaalba ku xigay maanta disorgan ku jirno iyo waxa inoo yaala waa ninkii inooga tagay nin walba wixii soo loo xusaa waxa ku xidhay daahir riyaale nabadgelyo iyo nabad ayuu ku wareejiyay kii afraad Axmed Maxamed Silaayo cimrigiisa Allah dheereeyo wixii dhintana Allah u naxariisto wuxuu ku wareejiyay isna nabadgelyada tiiteeda Muuse Bixi baa maanta taagan inta waxaan leeyahay waa guul Somaliland ku haboon ee gaadhay xanuunkay soo martay kulaalkay soo martay waa loo soo gubtay xamar baan joogay maalintii ay baxayeen ardaydu ay yaaceen waa roogayna caruurteena inta la xidhxidhay oo la dhigay yaa la yiraahdaa xamar taga islaamiyo oo yaacaya ayaa ilaahay naxariisana siiya waxay u yimaadeen xamar bay soo shubeen ina la hoos iyana daflaay isku soo shubeen ina la hoos ina daflaay soo shubeen mid waan joogay sidaas oo kale islaamiyo soo wareeyay oo meel saxran iyo meel kala bala mid walba wuxuu sakiin madaxeeda ayaan lagu ku hayaay iga tago waxba kama qaban kareen waxay kaalin baahayd maanta waa aragteen ka warsageliye gunta jooga ka ciise gunta jooga intay soo yaacaan ayay madaxweynaha inta inankooda markay maqlaan waa la xidhay iyadaan meel kale ka warwareegin ayay Langaruuserka batrool ku soo shubtaano madaxtooyada toos u soo garaacaan ay madaxweynaha ugu tagaan inankayga maxaa lagu xidhay waa nimco ilaahay nasiiyo oo lagu gaadho orado tag xamar haddaynu ka raysanay dad yahow dhiig yeesha imika halkan ma wada dhimin waynu kala maqan doqonnimo ay nagu tahay nacsanimo ay nagu tahay waayo waxay ahayd inaynu isku wada nimaadno oo xuftii harday dhacday kolay nin baa guulaysanaya adduunyada looma oranayo khasab aniga helaya guushan inuu baale ilaahay xaqiisana ka qoray marka waxay in la isku wada yimaado oo la isku cafiyo oo farxad isugu nimaadno waa taasoo waxaanu ku joogi jirnay awal oo yaraan 400 qof 500 qof baa isugu yimaanaysa wala wana cidbeed naga joogin maanta taas waa taas waxaanan ilaahay ugu rajaynayaa madaxweynahaas qabtay maanta Muuse Bixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka in ilaahay ku asturo xilka ay qaadeen iyo dheebta ta labaad haddaynu wasiir miidan doono oo aynu raahno kamaradii ka muuqan maayno reer hebel baana de waxba inoo socon mayso sidii Umar Carte Qaalib tii ahayd oo kale ay nagu dhacaysa Umar Carte la yidhi berigii xamar ra'iisul wasaare ka noqday 250 wasiir buu diray wasiir gurmad baan u diray oo ka soo dhaxbax de marka gurmad nagu filee
taran yaray oo wax inoo qabata ayaa inoo fiican cid kastaana biyaha waa wada cabayna waa inaan iyo wiilkii baynu nahay kaa qorax ka baxay iyo qorax ka soo jeed joogaba waxaan ilaahay ugu baryay in xilka ilaahay dambigeena dambi waalidkeed baa ha dhaafo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إبراهيم موسى عليا وحنا وشكي ويا بدن وسو تاجنا كل الدنيا بدن وفايدة عن يجوا وياها نوجين يمكن واحد نوجير يا مثل كم إذا دنيا رضا مقالة كده ياسين محمود عبد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارت الدين سلام يا مرت شرفت ماشي سقطتمي. لما أنتي واحد اللي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرت هذا اللي أنتي أنا الله ده وضياء شاس ماشي توجي بعد يجوا وين بعد ما هذا الكي وأنا كم سنتي باللي هاي أنا هذا الكسيد ديرين هاين أنا كنا ديران هاين هذا الكوح اللي هاي مرت هذا كان هم بليدا نسكوني موحويان سودوين تمدحوينها جمهورية سومالان مدن موسى بيحي عبدي يا مدحوينك وحجانك عبد الرحمن محمد سيلعي وحن لي هاي هورتو هاللود يا مدحوينها جمهورية سومالان انتي اللي أوران لا أنك حلنا لو ما مقعابين أنك ورسيرنا لما سينين أنك وانا لقوي رأي أنك وانا لقضية انتي اللي أوران لها هورتو المدحوينها اللود يبان لي واتكوبات طلبات وحن همبليو دريا مدحوينها حلقة كدقي أحمد محمود سيرانيو oo de waxaan ku taariikhda geeska Afrika ka galay taariikh lama ilaawana madaxweynihii koobaad ee Afrikaana intuu xil isu soo sharaxay isagoon mar labaad soo sharaxin madaxda xisbigiisa fursad ma garanaysaa siiyay oo kursiga uga kacay isagana aad baan u hambalyeynaya marka saddexaad halkan hambalyo waxaan uga dirayaa xukuumadda uu soo diray mudane Muuse Biixi Cabdi wasiirada uu waxaan leeyahay horta ma sha Allah uu ku mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu soo magacaabay rag dhalinyaro ah uu dhiig cusubna uu soo galiyay xukuumaddiisa waxaan leeyahay hambalyo mar koobaad iyo mar saddexaadba mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo baan leeyahay aanu hadalka soo gaabinay waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland in gacmaha la isqabsado inaan xisbigii laga helay aan la oran annaga waana laga helay annaga sideen baan la yeelay ninkii mucaarad ahaa iyo ninkii muxaafid ahaaba madaxweynaheenu maanta waa mudane Muuse Biixi Cabdi hal meel cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland uga soo wada jeesano wabillahi tawfiiq hambaliye guul baan u rajeynayaa jamhuuriyadda Soomaaliland wassalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ياسين أدبو ما فيه إمي كانوا واحد نوجير يا وضي كمية وضي مقالة تدا قود هري هذا رسولو حلقة شوك بدري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan marka hore salaamayaa dhalinyarada isxil qaaday xafladan wanaagsan quruxda badan ku baaqday ee ummadda ugu yeelay dadka ay tahay ujeedadooduna ay tahay wax ku oolka nabadda iyo abaabulka ummadda iyo baaqa ummadda reer Soomaaliland meel kastaba ha joogtee gaarsiinta warka in hambalyeynta madaxweynaha iyo Soomaaliland meel joogto dhamaanteed waxaan intaan ugu gudbayaa hambalyo madaxweynaha mudane Muuse Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo niman xisbiyadii laga helay madaxdoodii iyo shacabkoodii iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ilaahayna waxaan ka baryayaa weyna garasiiyay ilaahay in aynu waxayna hagaajisano ilaahay wuxuuna siiyey waxa kale oo aynu qabsanay inaynu ummadeena meel wada jeedino dadkuna isku wada mabda maaha
mabdu laakiin marka hore waa kala mabda marka dambe xaaladdu ay dhamaatana waa isku mabda marka waxaynu doonaynaa inaynu wada qabsano wadada mustaqiimka oo aynu wax wada qabsano oo aynu hawsheena wada fushano sidaa iyo idinkoo mahadsan oo aan idinku hambalyaynayo soo dhaweynta ay idinku soo dhaweyseen mikrofoonka waxaan raaligaga ahaataan waan daalanahay runtii waxaan ka mid marka dhammaan baan iska soo taagay ninkaasaana ay soo gaadh gareeyay oo yidhi halkaa kaala anigii ninka halkaa fadhiyaba marka diyaar maan ahayn raaliga ahaada waxaana yimid uu soo sheegay de waan diyaar garoobi lahaa haddaa ii soo sheegi lahayd inaan raali ahaada waana mahadsantihiin aad iyo aad aad buu mahadsan yahay good hurre isagoo xilligaa ka soo galay damaam ayuu haddana wuxuu inoogu soo sharfay inuu inoogu yimaado xafladda waanu kaaga mahad celin naadir imika haatan waxaa inoogu yeedhayaa maxamuud nuur jaamac soo dhow mishiine بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa jamaacadda meesha isugu yimid dhammaan waan idin salaamayaa salaanta islaamka idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadalka dawaa la iga wada horreeyay oo anigu laba midhun baan odhanayaa waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo dhammaan shacabka Soomaaliland ayaan u hambalyaynayaa madaxweynahana midh quraan anigu odhanayaa oo dardaarana waxaan tegey sanad ka hor baan tegey dadka shaqaalaha ee shaqeeya toddobaday shaqo tagaan 12 way soo rawaxaan caalamkana 8 saacadood baa ugu yaraan laga shaqeeyaa dadka saacadiisa hagaaji u baan odhan lahaa dadka loo shaqeeyay saacadda hal eego ayaan odhan lahaa madaxweynaha kula dardaarmaya waayo waxaan arkay ninkii saaki toddobadii iga tegay oo ila taagan 12kii oo yidhi waan soo rawaxay dee halkan aynu joogno ninka u yar 9 saacadood buu shaqeeyaa markaa waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo dhammaan waan idin wada hambalyaynayaa xusbiyadii may dhicine waa laga helay 3 nin oo tartamayo almaadeere bay ahaayeen waana isu hambalyeeyeen annana waan u sii hambalyaynaynaa hambalyo aad buu mahadsan yahay mudane shiine madaxweynaha in badan baa loo soo jeediyay wixii talooyina insha Allah waxaanu ballan qaadanaa inaanu gaarsiin doono madaxweynaha insha Allah kolley imika waxaan leenahay waqtigii hadalku u dhamaaday waa xilligii shaqada imika waxaan u yeedhanaa Faisal Yunis oo isagoo ah inankeena soo qabanqaabiyay xafladan Faisal soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله marka hore aad baan u salaamayaa dadka iyo dhalinyarta halkan ka soo qayb galay ee xafladan ee munaasabada dawladda cusub ee kulmiye dawladdii labaad iyo maxaan aad u salaamayaa waan u mahad celinayaa dhalinyartii halkan ila qayb soo qaybgeliyay soo ila qayb galay halkan xafladan iyo odayaasha halkan ka qayb galay maxaan u dirayaa hambalyo madaxweynahana mujaahid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay Ilaahay ugu caawiyo waa mas'uuliyad adag waa hawl oo sahal hayn wasaaradihii ama wasiiradii cusbaa la soo magacaabayna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maxaan u bariinaa inay u fududeeyo oo hawl markii iyo wixii la qabtay dawladdii dowrkii hore 5 sano wax ka si fiican insha Allah ta'ala inay qabtaan waxaan u mahadcelinayaa waliina madax ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Abdiraxmaan Saylici anagoona loobin madaxweynaheeni hore ee gadagay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaan leenahay jazakallahu khayr aad baan u mahadcelinaynaa intii muddadii isay sharafta iyo muddadii uu soo qabtay iyo hawlihii uu qabtay dawladda wax kala badan ma hadalkii waqti dambe cashadina wayna soo gisay marka aad baan u mahadsantihiin dhalinyartii halkan soo qaybgalayna aad bay u mahadsan yihiin
warfaafinta halkan ka qayb gashan aad baan u salaamayaa iyo inta dhalinyarta halkan joogta wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay Faysal Yunis Faysal isagu waa inanka caawa inoo soo agaasimay xafladan aadka u quruxda badan xafladan waxay ku dhowdahay gabagabo waxaynu halkan erayar kooban ka leenahay insha Allah inaynu u duceyno xukuumadda cusub ee Soomaaliland loo doortay in badan baa reer Soomaaliland waxay lahaayeen wasiiradu waa dib qurba joog madaxweynahan maanta la doortay wuxuu ku dhiiriday inuu keeno wasiiro iyo dawlad qolqol jooga wasiirada maanta la doortay 70% waxa weeyaan niman aan Hargeysa ka bixin oo niman Hargeysa wax ku bartay madaxweynaha laftigiisu hal maalin wadanka kama bixin wuxuu og yahay xaaladaha dhabta ah ee ka jira wadanka nooc kasta oo ahaataba caafimaadka dhaqaalaha waxbarashada waxaynu rajaynaynaa in madaxweynuhu qaban doono waxyaabo badan waxaynu mar labaad aynu hambalyeynaa dawladda cusub ee Soomaaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaynu u mahadnaqanaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan waxaynu u mahadnaqanaa oo aynu si gooni ugu mahadnaqanaa labada TV ee Kalsan iyo TV qaranka Soomaaliland Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo inaka kale insha Allah inuu mahadnaqanaa labadaba xafladani waa gabagabo cashadii waa diyaar sidaa iyo assalaamu calaykum ما هيسقب صداي كنت واجبكوغا ما هبقارا وحمضا شعبكي قلت لي ما هيسقب صداي كنت واجبكوغا وقوقو ياي قبل دا وقويو قموغسي وقوقو ياي قبل دا وقويو قموغسي ugoyo gamugasi ugoyo gablada ugoyo gamugasi ugoyo gablada ugoyo gamugasi ugoyo gablada ugoyo gamugasi ugoyo gablada ugoyo gamugasi